Saka ne hayate. Ye. Waxaan ku doortay filimada jacaylka inaan sameeyo dadko dhan ba wala qalbi xabxaba oo waxaan heshaniyaa fiidiyow. Meed kaanu gaarsada. Seen runidada ogola soo. Maalmihii u dambeeyay bishii November dabaya qadeedii ilaa bilowga bishan December waxaa shalay mooyinka caalamka gelgelay filimaan ay qalinka iyo buuga isu dul dhigteen dhalinyaro Soomaaliyeed oo isla markaana matalayaasha filimaantaasi u badan yihiin jilayaal Soomaaliyeed. Wiilyar, maanta salaam noqon karay baan daray. Askaygii baa dhabay shaqarka u saaray. Warka xumay waxa weeyaan in qalitaan ku lacag yahay. Muhiidin Cabdi Fatax Maxamed lacag oo ku nool dowlad deegaanka Soomaalida gaar ahaan magaalada Jigjiga waxaa jira kuwa iyaguna ku nool dhulkii hooyo oo isugu jira jilayaal iyo curiyaal filim Muhiidin oo ay bulshadu ugu yeedho magacaab waan lacag ayaan ka tooyday habka uu filimaanta u sameeyo waqtiga ay ku qaadato samayntooda amintii uu ku garaacsaday inuu filin curin karo iyo waliba sida uu noqon karo mustaqbalka dhalinyarada daraktarada ku nool dhulka Soomaalida waa kan isagoo weydiimahaasi iyo weydiimo kale ka jawaabaya inaan ahay daraktar sameeya filimada waxaan isku arkay inaan macnaha filimada 2019kii waqtigaas ayaan bilowey inaan macnaa filimaan xagga filimada aan sameeyo marka aan sameeynaayo filin waxay ku xiran tahay saacadaha filinka daqiiqadaha uu soconayo daqiiqada uu soconay filinka ayaa ku xiran tahay waxay ku kala duwan yihiin riwaayadii filin dabeecadda dialogue tusaale ahaan marka aad jiraysid riwaayad iyo filin waxa jirta riwaayadu waxay u baahan tahay wax la yiraahdo comedy ama qosol inaad macnaha aadu qosalka doonaysid fikirka doonaysid ku darsatay laakiin filin waxa aad doonaysid kuma darsan kartid filimada aan sameeyo waxay u badan yihiin filimada jacaylka ah ama filimada arrimaha bulshada ama wacyigelinta waxaan ku doortay filimada jacaylka inaan sameeyo dadko dhan ba wada qalbi xabxaba oo dhamaanteen ba dejiniyada iyo junuuda iniga dhex guxaya jacayl ah marka bilaa aadanku waxa kaliya uu jecel yahay ee dhammaan la wada xiiseeyo waa jacayl sababtaas ayaan ku doortay inaan filimada jacaylka badiyo oo aan sameeyo sababtaasaan ku doorbiday walow aanan arag weli director deegaanka u dhashay balse aniga ahaan shaqsiyan kulli ma arag macnaha wax deegaanka ah deegaankeena u dhashay oo director ah wixii hadda ka dambeeya inay soo baxaan mooyaane weli ma arag aniga run ahaantii شخصيا شون برادر الله وجوادي فايتك اتاك ابو بنا haddaba waxay su'aashu tahay dhalinyarada jiilka maanta oo isagu kamid yahay heer intee leegay ay ka gaaray isleeyeen mihnada filin samaynta insha Allah waxaan leeyahay heer sare ayay ka gaari doontaa ha ha waan ku rajaynahay inaan soo sameeyo filin heer caalami ah insha Allah haddii Ilaahay yiraado waan rajaynayaa New Ali Jufay kharibse chorchor Hooyada la si joog Kufaya bubum darka sanayay Waxay muqay Tani waxay u muuqataa fifaalo iyo iftiin cadceed soo baxa dhalinyarada Soomaaliyeed waliba kuwa jecel qorista filimada iyo inay noqdaan jilayaal filim oo shirkadaha adduunka la jaan qaada Asim Ten Tech 2 Aya Action Camera Rolling Music waxaan ahay Mustafa Deeq wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV magaalada Jigjiga hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland